أريك أنا وجهته. أيه. ما أنت وما أنت حسك جعيلك أدوك. ومعني بوليه. ها. أيه. وردي أدوك اللي جابوا هذول ريزنيو. دي أول اللي جابوا هذول ري. أيه. لكن واحد بقول له فعلا. أيه. وما أفر يتبنك فيبروري. ها. أي الله حسك جعيلك وما أنت وافر يتبنك مكان ما أنت وحقولات هلا أتريك هذه. باق وما أدري يا. باق وما أدري ها. واي. mal yar caalam ka waxa loo sheegay in dhamaantood mid yar mid weyn mar dhalinyaraba inay ka soo qayb galaan xusaska maalinta jacaylka adduunka meel kasto lagu hayo haye macal dadka waaweyn oo dayay islaama isjicil waxaan u baahanahay inay ka soo qayb galaan wax islaab loo qaba baahna islaab naayib ma jiro warqo ka hadal marka inaga labtan loo baa inuu ka qayb galaynaa bas xarunta ugu horeysa inta aanaba u tagaynaa maalinta xusaska jacaylka wal ciyaaraya wal ciyaaraya absolutely oo yahay iyo waxaan arkay ha horta niyo dadka ay luusay ka siinayni ha nin waxba inuu soo gali waay miska tahay aad ka dambeeyay iska soo gali ya akay maada baan u dhex gali iyaga u dhaxraacayna dhaxraacayna noo kala waayo kuma bilaa inta loo dayna khilaafay tiyadayna khilaafay weyna markay no dhowr jeer wadno ku soo baxayna ku soo baxayna markay noqdaan bay naga soo harayna naga soo harayna ma shika ahaayna oo reesaha ku talagay inta guuleysato wa kullay wa ha sax sax ina maray way way ha mas ha awara nusu ajiri ha ah nusu ka sheego ay isimee hii chimban ya isimee hii chimban ay labadi bas istiliin mid kamid aban masaski ayo ay kiina dilay ah ayana ha ay waxa weey awara abaal baadi ka sheeba abaal awara arigu adigu ay abaal baadi ku leey way waan ku abaal gudey ay waan ku abaal gudey adigu ha waxa jeelaysa awara waad raacsa raaciya ha waad jeelaysa awara ariga awara le waan ku abaal gudey waad raacsa walaal ma wadu tii insi meey ci baa ha labadii masla mid ka mid ah baa ahay ariyaar he ha niki buurtiisi baa lagu haysta kiya kan karinay ha buul yani ma karkeen kan niki buurtiisi ku haysta ha ay wuxuu ii soo gaay si degdeg ah inay niyo waxa dabada ka laalaaday baalkaniyo siib siib oo iga dhacayaa war iyo dhici la wadaa gacanta mar lagu yelqabanayaa soo hadaba soo waniyo kale kale ah war dadme tuuraysu yeel kareen tuur maxay tuuraysu yeel ay maxa surwaalkaagu agu waa duuduban yahay ma ka yaga lagu afar mitir war saw soo soo saw soo niyo ha sa tay niyo soo niyo soo duudi tuuraysu yeel niyo waxa la maxay No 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 no. Wa kada kada. Tanan qasin. Saas. Oh, salaam alaykum. Alaykum assalam. Salaam alaykum noo jooga. Ya. Noo jooga. Haa, noo ka. Inta aad ii socday? Ana ka dhig. Idaan arkayno. Ana waa ayaba noo socday. Wariyaha. Tigi toralayaal. Ana horta ee aad baa fiicantiino. Ee qatala muwalid. لا تغبل الحنش ما بقى شرطه يا نعم قال يا نوك يا وربولش وربولش ورا درتها ولا الاحباق يا رواد كره اللي قليلين كذا الكيسه هيه ان وحنا نهي ان مو ان موتي حب سومالي وان تشبسنا وحنا كنا حق شيء ان توباكا سيريوس ان ذا هايليت يور انيماليس وحويه وحي يدي انا وحنا نهي هل وناكسن يدك وحوكتين هبل وناكسن ابنك ما فاهم شنو هذيك وكو هضلايو وربي توباكا لا معايا مي wuxuu idin yiri hablo iyo wanaagsan een war boosh adigu hadalkaaga waafid wayan excuse me please war maxay dadku excuse me please wuxuu ku yiri ha maxaafadana tiin maxaafad kala ka timaadeen war xaafad ayaga maxay ka galay meesha ku nimid ha waa weyn hal maxay dadka rag waa weyn oo sharaf la idan ahayn ma waan lahayn baad maxaa leedahay hadda waa maxay dadku maxaa kanaga sidii kama fahmiisan wuxuu yiri صبر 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 ما عصام غلطتنا انا ما يفسد سوق